kenyatigu hadda waxay ku jiraan madaxda kenyatigu dowlad shacbiga dowladda kenya waxay rabtaa inay iska dhigto inay badda difaacayso wasiirkeenii hore ee arrimaha dibadda ee ra-iisul wasaare ku-xigeenkii fawziyo xaaji aadan waxaan rabaa inaan u mahadnaqo gabadha soomaaliyeed ee la dhaho khadra ducaali oo iyadana qayb ku lahayd waxaan rabaa inaan u mahadnaqo gabadha soomaaliyeed ee la dhaho munasharmaan sidaasoo kale waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadnaqo nin soomaali ah oo qiimo lahay oo dadka iyo dalka soomaaliyeed waayey oo la dhaho maxamed cumar saalix oo xaqiiqatan nin soomaali ah oo dalkan iyo difaacay hadduu jiro soomaali sax ahay xaaskiisa iyo caruurtiisana waxaan leeyahay xanuunka geerida waa idinla qaybsanayaa idin kamala dhiman keligeena wuxuu ka dhintay soomaaliya ka dhintay waxaa kale un umahadnaqaya asigana dad kale taa jira oo iguna muhiimaha uu ka mid yahay faarax qare admiraalkii oo cilmiga badda soomaaliyeed aqoonta fiican u ahaa qeyb fiican ka qaatay waxaan u mahadnaqaya asigana xeryaalihii guud ee qaranka markaas doctor axmed aldaahir doctor axmed aldaahir asigana qeyb fiican ka qaatay sidaasoo kaleeto muna sharmaan aabeed xaaji sharmaan laftigiisa wuxuu ogolaaday gabadhiisu inay timaado dalkan markii qoyskaas reer sharmaan iyaguna waa ka qeyb qaateen iyo of course iyo wasiirkeena hore asigana arrimaha dibadda oo asna qeyb qaatay dayle iyo dabcan madaxweyne intaasoo dhan u ahaa geed fadhiga iyo haddii ay dowladdaasi ay baxday dowladdii kale ka dambaysay oo iyaduna shaqadasii waday oo iyadana jidkii ku socotay iyadana waa loo mahadnaqaa qof kasta oo ka shaqeeyay arrintan ka shaqeeyana ama dowladdii ha ka tirsanaado xasan sheekh ama ha ka tirsanaado dowladda madaxweyne farmaajo ha ka tirsanaado meeshuu doona ka tirsanaado waa qof u kacay difaaca qarannimada soomaaliya saas darteed waa loo mahadnaqaa si gaara waxaan jeclaan lahaa maalinta haddii ceelasha shidaalka markaan helno balse wareejiyo ceelka koowaad in loo bixiyo saalixi oo naga dhinta intalaakiin saalixi in ceelkaaloo ceelka saalixi saasna waa rajeyna inaan la tixgeliyo reerkiisana si fiican usoo laaba su-aasha taas horta waa taas xagga dhig ma la yashkuru naasa la yashkurullah qof aan ku shukri dadkii wax qabtay ilaah kuma shukri sida iska caadiga soomaaliya iyo kenya waxay isku hayaan wax kale maaha dowladuhu marka ay siyaasadda ka shaqaynayaan wadan kasta wuxuu leeyahay wax la dhaho wuxuu leeyahay strategic core value wax uu ilaaliyo oo sida baydka ama sida ukunta loo ilaaliyo waxaa la ilaaliyay waxa ugu horeeya territory integrity of the country yacni wadan kasta wuxuu ilaaliyaa bidqadka xuduuddiisa marka soomaaliya iyo kenya waxay isku hayaan strategic value oo ah kenyana waxay la tahay ama ay dowladdeedu ay difaacanaysaa bidqabka xuduuddooda annana waxaan difaacanaynaa bidqabka xuduuddeena marka labada waddan waxay isku hayaan wixii ay laba dowladood isku qaban lahaayeen waxa ugu muhiimsan oo number one ah baan isku haynaa oo dhulka yacni waddan kasta dalkiisa wuxuu difaacdaa taaka ka mida lama dhiibo laba shay lama dhiibo caalamka oo dhan wax kasta waa laysa siiyaa laakiin dhul iyo dad laysma siiyo yacni kenya wax kasta waa sii karnaa laakiin qof soomaaliya ma sii karno kenya wax kasta waa sii karnaa taaka dhulkeena ka mida ma sii karno iyaguna qof kikiyateena ma siinayaan dhulneena ma siinayaan labaas laysma siiyo marka strategic issue aan isku haynaa waxooday difaacanayaan waxayna difaacanaynaa qaanuunkan ku kala baxayna ay tahay sababta ama ubucda meesha ay makiiskii ayaa la siyaasadeeyey mase waddadii uu ku socdo oo siyaas oo saxda ahayd ayaa laga leexiyey maxaa qaldan horta waxaan rabaa hadday dad soomaaliyeed oo shaqadan qeyb muhiima kasoo qabtaan yacdooda sheega marka kuwa kala jiro iyagana ka shaqeeyeykiskisa usoo xasuusanaysa waxaa shaqadan qeyb weyn ka qabtay la taliyihii amniga qaranka waagaas oo hadda ah safiirka soomaaliya u fadhiya talyaaniga jeneraal sheekh ciise waa in loo mahadno sidaasoo kale waxaa isagana shaqada qeyb weyn ka qabtay isagana chief of police advisory waagaas jiri jiray aweys xaajo oo isagana shaqa muhiima isagana qabtay saasoo kaleeto waxaa isagana shaqo weyn qabtay ee safiirkiina soomaaliya markaas joogay bruxelles haddana ah guddoomiyaha golaha shacbiga koonfur galbeed fiqi ambassador fiqi ambassador fiqi isagana nimankaas iyagana waa in loo mahadno waxaan rabaa inaan waxay ku laabto arrimihii yaa idinka kaalmiyay hadday sax waaye agaasimaha isagaa feelka gacanta ku haya laakiin dadka loo korjoogta waxaa la og yahay haddii ay maalinkaas ay duruuftu ay kalifi laheyd
دولت الصومالية مركز وحاقر شئنا هديل عقلوب هذا دتك الصومالية إن لو بندقوا أو صندوق لوفر أو دتك الصومالية أي دل كود الدفاع ده لكن ألا ما هديس دولت المركز ترتفع يكون جولي ستي أيضا عن دتك وحبه ويدين إن وح جري هي ستي أبى شيء إن كستر إذا هي إن أي استعمال حول فرق بدان كبحي أو دتك كشقينا هي بالمشاهد لمسيني أسبوع مشاهد لمسيني مالي مشاهد لمسيني الساعات ساعات على الإجارة معناه very cost very cost يوها معناه very cost but highly expert يا هاي سوماليا هي كينيا وصح وحن أجنى أوركا جبلات كا إجت كل كيس أيها وحلوقة مقدسه أيضا أو كينيا هي سوماليا أركض أو محكمة أوجر أو معناه ولكن أنت معناها لمدة دول دود أيوه محكمة إسلام جوج أو محكمة دولة جيلي كرا لما جيلي كرا هلا قالوا ضد أي سعادة وكينيا ورقهد وجبسنيسو أو سامالي ورقهد وجبسنيسو أو عدول بميسك أي قانون كعالم كنت قلنا بس حدنا اللي بدأ الدولة دوت هيشيس كده حقوق عرسناي سامالي أكتهاي وضد ريسكي أو قطر كجفته إن شركة إيجاد لبوكابت وليبا ولد كينيا لفت جاي ده مدحوينه أو كسر قبل مقدشة وإمارات أكتر معنا و هذا نسيسه كله تسكيلي ما دور الشديد يوم هذي على مسار كيو يوم هذي everything هو يمان هذا مركز وحاجة المركز زو بعد المركز هذا مورن كان هذا كده هي صومالي يكيني وح على قال ما له أنت بد أيوة حاول واشيك كله تو أريمها صومالي جدها أيها هذا ولا عسن مركز سيد إسك عادي جاه وح ما لحظه يعني قف قارو شيء قام يجفتو، لكن سيدا عادي قام مرحضو مرك أي سياسة ده جودها أي كوفة شلنتو، أي سي أي وهش إسكيب جود وحلا له، أما مرتك أنا كبش الفداء، دتك لوكال كسي إن لهو دلو جيدي، أي عدو دي بدل الله أبورا، مرك هذا أنت، مرك كيس كخلافك كيس وكب كيس كم كب حسين، مع وحش يعني وحش قاب، أوكي، إيوة أبورس، معناها gudaha Soomaaliya ayaa waxa ka jira khilaafaad siyaasadeed iyo okay marka dadka meesha point taasi raacsana waa ku fahmay dadka la jeedinaa tiri okay waa ku fahmay dalalkaas caalamka qaarna waa nala jiraan qaarna waa naga jiraan Kenya kaliya haday ta dalalkaas kala maxaa keenay sababta ay safiirka Mareykanka kala Kenya u fadhiyay Nairobi jooga wuu sheegay anagu xarnoo arintan wada hadal lagu dhameeyay diblomaasiyada maxaa dawladahaas dhan nooga jiraan dawladuhu inay ka hadlaan oo yiraahdaan Soomaaliya iyo mitqaana iyo Kenya hawada hadleeno bilateral relation hagaalaan inay yiraahdaan iyo in Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda la gooyo oo safiir kala soo baxay oo buuq la abuuro oo qas iyo la abuuro labi kaliyeen diblomaasiyada caalamka international relation actually based on conflict and cooperation waa iska caadi dawladuhu maanta waa saaxiib riwas qabtaan haddana waa qabtaan haddana waa heshiis waa iska caadi taas marka wax macnaheedu ma aha diblomaasiyadu asal ahaanba waa heshiis waa dagaalba kuma jirtaba laakiin midan anaga oo Soomaaliya macnaha sida iska caadiga dadaa waxa jira waxa og yihiin inay waxay rabaan dadka inay dareenkooda kasbadaan si ay dadka dareenkooda u kasbadaan cadan u sameeynaa markaas waxa arkaysa nin Soomaaliya soo baxay wuxuu leeyahay Kenyan saaxiibnaa Ethiopia calaw ah dadka Ethiopia oo waatay ten over hadana wuxuu sameeynaa ten over isla asagale hadana wuxuu leeyahay maya Ethiopia waa walaalahay Kenya calaw waxaas marka dadka oo domestic politics marka dadka wax magaratada iska masaa emotion kooda lagu cayaar dadka dhan waa sharaf iyo wax waa wada gartaan laakiin waa siyaasad ay arinka marka Kenya iyo Soomaaliya wax ka dhacay hadda oo qas iyo qadalaasteen jawaar ka jira iyo arinka badda wax shaqo kama dhahay waa gartaan marka difaaca dalka Soomaalida ka qayb qaadatay Soomaalida Soomaaliya kaliya ma ee Soomaalida kala Soomaaliya ka baxsan oo ugu horeeyaan walaalahan reer Djibouti ayaa iyana ka qayb qaatay difaaca dalka Soomaaliya iyo badan sidii loo difaaci lahaa gaar ahaan madaxweynaha Djibouti Mudane Ismaaciil Omar Geel sadexdeed asigana waxa rabnaa asigana in aan u mahadnaqo asiga iyo shacabkiisa iyo dawladdiisa dadkuna waa inay ogaadaan oo salaadu inay ogaato dadka Soomaaliyeed haddii ganaadaan oo meelo kala duwan haddii ganaadaan oo had mesela dad dulka Kenya qaybaan kulana dulka Ethiopia qaybaan kulana Djibouti na walaalahan Soomaaliya degan Soomaaliya Soomaaliya anaga degan markay noqoto in qolo ay qatar laakiin adoo soo adoo muwaadin Soomaaliyeed inay xogaa inay isticmaasho kaan fiicna Ethiopia dulka naga haysta Kenya dulka naga haysta taas inaad leysaa Soomaa hadda walaalahan wasis dulka wasis warkaaga marka la turjumo dulka wasis masina waxaan anaba waxaan ku sheegayaa
walaalaheena Soomaaliyeed ayagu Itoobiya ka tirsan ayagu Kenya ka tirsan la rabaa aniga nafsadeena Soomaaliya maamul ahaan ugu tirsan yihiin ha hay uqdooda inaan taagnaan waa gastay sidaas si la midab Djibouti waxay ciido ayagoo dawladdu madax banaano Soomaaliya ka madax banaan waxay u taagan yihiin haddana ilaalinta xuquuqda Soomaaliya arrikaas dadka Soomaaliyeed ee geeska Afrika ku nool waa muhiim waa inaan isu gurmano dhammaantay Djibouti keena dad badan waxa aaminsan fikirka ah dhalinyaro badan soo kacay waxa aaminsan fikirka ah in Djibouti ay ka mid tahay dalalka aan ogolayn Soomaaliya inay nabdoonaato hadda taas maalin kalaan qabadeen lakin waxa bointigaas haye waa iska sheekay kuwa rabay inay dadka marar habayn shaqo hadda waxaan ka hadlo weynaa difaaca Soomaaliya oo Djibouti ka qayb qaadan taa saxayda idan xaqiiqda ah waa gartay idan xaqiiqda ah haye waxa ku soo haray maxaa laga filan karaa maxkamad hadii la tago saddex oo baa laga filan karaa waa gartay in la dhaho Soomaaliya ayaa garle boqolkii boqol arrinkan waxa ii sharaxay saaxiibkii Saalix Allahu naxariis Allahu min Soomaaliya aan meeshaas ku dhintay waxaa laga filan karaa Soomaaliya garle boqolkii boqol waxaa laga filan karaa Kenya ayaa garle boqolkii boqol waxaa kale oo saaxiibkii ii sheegay in laga fila karo konton iyo konton Kenyatigu hadda waxay ku jiraan madaxda Kenyatigu dowlad shacabiga dowladda Kenya waxay rabtaa inay iska dhigto inay badda difaaciso marka waa inay hadda dadka sii batiriyeyso oo dadka sida anaga nafsadeena ay u jiraan kuwa raba dadka indhahooda inay jeediyaan Kenyatiga laftigooda waxaa ku jira kuwa raba indhaha dadka inay soo jeediyaan waa dacaayad marka Kenyatiga sameeyay Kenyatigu way og yihiin haddii badii maxkamaddu xukunto waxaan ii sheegaa waxa ka jira laakiin waxay iska rabaan inay iska dhigaan niman wadaniyiin oo of course cid kasta wadaninimo ay ku rati kacsataa Kenyatiguna dhincooda ku rati kacsahayaan uur Kenyatu wadaninimo ku soo wada waa kartay marka hadda kacsigaas camal ay ka wadaan muuga haddii maxkamaddu soo baxdo they should accept and no way to reject waa inay aqbalaan waana aqbalayaan